وزير كده كده هي قاعدين كده ولده بنت الله محمد عبد العزمان وزير قناعسي عبد الله محمد حسن وزير حيانك وسارة مالية أو كما ده قد يقارن كورتا عدرك كورونا فيروس كا بنت الله وعاو فيد كشر تلاته قبتي مجال هذا بوساسو أي كور بحية حالة عدر كا يكون ما كل دوان أو لقاتين قناعسة تلا وزير ده وأري ما حسك هلا يوح أي راهدين وعن هل كان رمضان كان لو دعونا شعب كاري بتلان وربحين تمال الله كتاب سن ان عذر كورونا فيروس ان وربعين تاس الله حريدا قديا ان كورونا فيروس الدولة بطل أنو حيل صارتي ما عليك سوى حسيدي زا وربعين الله حريدا هولها لقبتي يوم يشوف حمريان ان قدي واحد جرا كم بدا قديا سوين أو يمد دوام بوساسو ان وربعين تاس أيان رمنا أنا أنو بوساسو ما أنت نكسر قد بنو سالس عطان بعذر كان كورتك بولي هاي داوين ملهن marka mar labaad waxaan idinku baraarujinayaa in talooyinkaas iyo habka looga taxadarayo intaas baa qaadataan gudigu wuxuu xaqiijinayaa inaysan jirin kiis cusub oo la karantiinay maanta oo jimca ah taariikhdu tahay 3 abril 2020 waxa si habsami leh u socda fulinta awaamirti dawladda ee la xiriirta bandowga ممنوع كجناسي قادك يهكينت جديد كركاب كأه كدع شقية دجانا دبونتلان يجديد كركاب كددوينها أوكل جاش مقالوين كدحضوضة جدجا معيشة يماليدة أي وحي كل لقاتين جناسة تدا بوساسو يجرو الرير بونتلان يجو كوضع هذلي الرماح بدن ولا حيرة قرشها ساداش كيد كمعيشة قتل ضروري كأه qodobada gudiga iyo ganacsadu ka wada hadleen ayaa waxa kamida ganacsatadu waxay u cadeeyeen gudiga in kaydka maciishada qutul daruuriga ay hadda taal gudaha wadanka ama degada ku xiran ay ku filan tahay shacabka reer Puntland bilaha soo socda gudigu wuxuu xoog saaray in maraakiibta iyo doonyaha wada raashinka ee ku xiran degada Boosaaso la fududeeyo dejintooda sidii loo dejin lahaa aad loo fududeeyo gudiga iyo ganacsadu si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa sicirka maciishada aasaasiga ah isla markaana ay si wada jir u kor taagnaad kororka ku yimaada sicirka maciishada aasaasiga raashinka gudigu wuxuu ganacsatada u xaqiijiyay in baabuur tahammulka ee wada maciishada kala duwan aysan saameyn doonin xannibaad si socodka lagu soo rogay wuxuu xaqiijiyay in la hakiyay cashuurta iibka sales taxiga oo ka bilaaban lahayd dekada dhexdeeda bisha abril kowdeeda gudigu wuxuu ka codsanayaa ganacsatada iyo qayb ka qaataan dadaalada looga hortagaya caabuqa COVID-19 iyagoo la wadaagaya akoonada dawladdu furtay ololaha si uga qayb qaataan si loo xoojiyo wada shaqaynta gudiga iyo ganacsada reer Puntland waxa la sameeyay gudi ka kooban wasiiro hay'adda rugta ganacsiga iyo ganacsatada ugu dambeyn gudiga ka hortaga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland gudaha iyo dibaddaba inay ka qaataan qayb libaax sanduuqyada dawladdu maxaa sabay maalintii bandooga loo soo rogay habeenkii loo rogaya saa ogtihiin inaga wali case confirm la yiri ma jiddo dabcan marxaladan aan hadda ku jirnaa waa preventive taasana sababtay in habeenkii maartii muxuu ay kaliya laga dhigo laakiin de xaaladu inta way iska bedelaysaa hadii laga helo butran cudurka taasa keenaysa wasiirka wasaaradda ganacsiga oo saab tv weydiiyay ilaa waqtiga raashinka dalka yaala uu ku filan karo bulshada ayaa waxa uu ku jawaabay adoo mahadsan tahay su'aashaas runtii waa waqtigeeda loo baahnaa waana mid ka mid ah arrimahan oo meesha u nabad inaannu xogteeda raadino ganacsatada insha allah shirnay waxay noo xaqiijiyeen raashinka wadanka yaalla midka dekada ka degaya iyo midka soo socdaba waxaa ku jira dalabkan sida ogtahay xagaagii baa soo dhowey waxaa ku jira intii la isticmaali lahaa xilliga xagaaga oo dhan la isticmaali lahaa Puntland kaliya laguma talagelin waxaa loogu talagalay in raashinkaas lagu isticmaalo soomaali dhinaceeda koonfureed ilaa balweyne oo waqtaa dekadaani dabool jirtay iyo dhinaca Somali state iyo dhinaca waqooyi marka wax baahaya lagama qabo taa arrintaas waynu xaqiijin raashin ugu filan waa yaala wadanka Faysal Axmed Digaale Saab TV Boosaaso